kulan lagu duceynayo marxuum maxamed qanyara afrax oo dhawaan muqdisho ku geeriyooday isla markaana ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee dowladda duubabka dhaqanka maamulka gobolka banaadir ganacsato dhalinyaro iyo haween ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho waxaana madasha loogu duceynayo marxuum siyaasi maxamed qanyara afrax oo muddo badan siyaasadda dalka ku soo jiray mas-uuliyiinta goobta ka hadasha ayaa si iskumada ugu duceeyay marxuumka iyagoo ka sheekeeyay waxqabadkiisii hore munaasabadda ayaa u dhacday sidaan inaa ilaah wa inaa ilaah raajicuun dhammaantan waxaan isugunimid tacsiyada walaalkeena qaaliga maxamed qanyaar afrax allah u naxariisto inta ka soo qayb gashana samar iyo imaan intaas kadib waxaan rabnaa qoraxa la taagan yahay qof kastaba waxaan ku salaamaynaa mansabkiisa uu meesha ku taagan yahay waxaan rabaa warka inaan soo koobanno beesha halkaan timid ee qaraabo idiin timid waa beesha mudulood oo uu imaanku hogaaminayo wixii ay la socotay iyo qaabkeeda imaanka ayaan ku wareejinaynaa si aan warka u fududaysano isaguna wuxuu ku wareejin doonaa ugaas cabdullaahi warkana saasaan ku soo koobayna waana mahadsantii bismi illahi raxmaan raxiim qaraabada isu timiday waxaan ku salaamayaa 114 assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu salaanka bacdi ciddaan timiday meydku waa naga wada dhexeeyaa walaalkayna maxamed qanyare afrax oo odogaydii soomaaliya ahayd ayaa meesha mudulooday taxsi ugu timiday beerweynta marusuda haddii alla yidhaahdo waxaana leenahay allah naga wada sabar siiyo innaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuuna waqti qoraxa la joogaa annaga aroo beesha mudulood afkeeda ku hadlaayo waxaan ku wareejahayaa ugaaska ayaan ku wareejahayaa cidda marusade wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu waxaan halkan maantan deeqdan qiimaha leh qaayahale aan kala wareegnay walaalaheenna mudulood oo ay noogu soo deeqeen nagula qaybsadeen tacsidii marxuumkii maxamed qanyar afrax allaahi raxmaan raaximiin geeridii naxdinta laada ku timiday walaalaheenna si gaaray noo soo garab istaageen horena waa noola soo istaageen haddana waa noola soo garab istaageen daaqda ay noo soo dhiibeen ee imaamka uu carabka ku dhuftay walaalaheenna madulad waa ka guddoonnay ilaahay idinku xafido ilaahayna maaragtay idinku dhowro wixii warana waa inoo dambeeyaan haddii alleedmo waana mahadsantihiin shirka wadna xorinya aankay meesha fadhida rag iyo dumarba waxaan idku salaamayaa asalaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bacda taxiya waxay ila tahay waxaan iskugu nimid si waalkay sheegay marxuumkaas dhintay oo waalkayn ahaa nin oday ahaa oo labadan beelood ka dhashay oo awalba naga wada dhexeeyey waxaan leenahay allah u naxariisto waxaan rabaa anugu qaybta aan warka ku leeyah oo ah inaan walaalahay mudulood oo maanteeta goobtaan nagu soo booqday aan ku soo dhoweyno gogashaan annagoo uga mahad celinayna kun goor yacnii mahad aan la koobi karin oo ah sida maalintii ninka odaga ay dhintay oo digfeer joognay maanta xayaad aan joognay maanta qabriga aan joognay ilaa maanta hal maalin aan naga faaruqin waa calaamad yacnii aan maanta laisweydiiyeen dadkan maxaa ka dhexeeya dhalasho degaan islaamnimo walaaltinimo waa wax markhaatima doonta ah marka arrintaas darteed waxaan rabaa inaan kun gooninka mahad celiyo waxaan kaloo rabaa inaan warka idinku soo wareejiyo si hadafkiini iyo ujeedadii iyo noogu timaadeen iyo intaba aad noo usu gubiso marka laga bilaabo saacaddan waxaan kusoo wareejiya warka dhinaca geeridii ku timid walaalkayn hogaamiyahayn qaaliga ahay aad iyo aad aan ku tacsiyahaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waa ka tacsiyahaynaa maanta waxaan tacsiyahayn ma furo meesha kama fura waa ka tacsiyahaynaa haddana waxaan codsanayaa intayna fadhida ma hal faatax in loo akhriyo inaan kulligaynana aan cafino kulligaynana aan hulligaynana aan cafino waxbadanaa dhacay cafiya saamax waana mahadsantihin khayr alay dhammaan inta meesha isugu timid oo qaraabada ah nuuc kasto ay tahay waxaan ku salaamaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib beelweynta murusale iyo beelweynta mudulood maanta waxay isugu yimideen tacsiyadii maxamed qanyare afrax geesigii wadaniga ahaay oo haliyeyga ahaay tacsiyadiisi ay isugu yimideen waxaana leenahay ahlujanno allah ka dhigo dembigiisa allah dhaaf waxa waaye saddex waxaa la yidhi ummadday ka dhexaysaa inta kale waa la kala leeyahay
دولة عادلة هي تاجر كالصغية هي الشيخ الدين تفضية سدح ذو مدي كرد حيان هدي لهن مهنر ومدي ذو هاي من أخ الله سيب وعور هذا قبا هلا قور الرياضة ساعة قديمة قدنا إرمان دهي قرية قنديرية أصلي قريرا قوار قطايا إلى الرسوقهم قم بهم بو حيا قادر ريتا إيا قافق أدوم هم قم من أذا قبا قرش فوي ما هي قير كنا مينا وحاد كقادة مرق ياس قدنا كقوينو مركا وحير ما ركتاي نفلة كلية ميت ملك مودا سوقايا يا الله أنك سمر سيو وحوايا منك أو نكرا هدا نرعى كلاو لحلو بالوين تم الدلود مرسلو وحيكو حساب تنتهي وحان السنهي من إسلام نمديا ولا الكنهي من غرابة نمديا ولا الكنهي من قرس نمديا ولا الكنهي من دنت قوذو نقرد حيسان ولا الكنهي وحان اللي يري ولا لغا منو لو أكو هل الدنيا وعد لغا منو لو أو قلبك أول يروكو صوى سدايا وقت يادو كيسي ويسل لغا منو لو أكو هشي آخر علي قفان عباد الهين وهل قيام ما هيستو قفان لو وعدنا قلبك أنا نور مقر قفان ولا الله هين الدنيا ده وهل كم هيستو ولا الدنيا وهل أكو اسو هشي دار ممكن الله نقلو غار كوكب حي إيا قرابدا إيا أمد الصومالية أو نحضر مدح ويقول هاينا الله كسبر سيئ لما أطر الله كسبر سيئ إلهي إذا كيس أردي إلهي ما هو وحاوايا اسمه أرطي هالي هاي سلينا اللي مركا وحانو نكو ما أنتي مكا قوى أم غنى هادان مدلون هاي أدي إلهي ما هو وببكا ينيون هو قاماي محاد يسو علي ماني مار محاد يسو هو قاماي إيا هدي إلهي ما هو قدوم ياشي هير قبل هي هر دغمو هي هدي احل ما يدي وسيرتي هي علماء دينك هاوين قبل دمان انت وحقرد هذا بالويت من دلود واسعته وانا فدانه انت كسو غيب كش ماشا ندي بغير الله داف وعوايه والله يسوع ما ميد بان دائم هل دوغا نك ما عوين ها ددك يسوع كانيه هل ينه غاش الله نك سو صار هدي هي ما ومدى سنت أسندت وحواي أمضو لما قضب هداي هل هايستو قولي قارتا لما قضب هل هداي قفتنا قول ما قارتو إن الحكم إلهي كون دقلتو قولي كون قارتا هداي سنكون دقمن تصور دقم هاي أيض الله هاي أي وحنا كو قايب سنتا وحني سيحلس وحنا كو وحنا كو قايب سا هداي الله هاي نواب قولي سيسا جانت فاق فقح لقلنا الله ما يكو اسوه شدنا الله نقدقو كو انت شدنا الله نقدقو وانا ما سنتين أولا إله سكان كان أمهد الله سبحانه وتعالى ورمان أنت نقول سوكم إله سنمد علينا مرلبات وحام مدن أخيار تهلك يسكت مدي أيه كامي طوبابك لبدا بيلود علماء الدينك سياسيينك وحكاراتك حلدبانة لبدا قولي قولها وسيرة gudoomiyaha gobolka gudoomiyaha dibooshiisinta gudoomiyaha beelaha weeye dhalinyarada haweenka gabdha sharafta leh dhammaan inta ka soo qayb gasho waxaan idinku salaamay salaanta assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh baada salaam inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilaaha mahadir محمد قنيرة أفرح وهو كدش اللي بدأ بيلود ويل هدور دش وهبري أضي ضدك وعي أم ليان إن أمور صدق ليه أمور صدق الصعود إن أنا أبتيالون نهرت إلا أقعد ما يشكو جرت بيش مدلود وأبتيال مرصدنا وأدريال مركب ويل كو ويل نجوا ضد حياة الله نحرسته سبري مال على نقصي أهل الجنة الله كرديكو waa haqiiqa aha nin qiimo leh oo sharaf leh oo wax garada inuu beelaan ka baxay ilaahay booska uu ka baxay mid barakeysan laa inuu soo gasho inta ka soo qayb gashan dhammaan allah naxfiyo waxa loo baahan yahay
wax cusub ma ahan beelahan watano kale haday dhacdo waa jid la mari jiray qolo la arkay in loo tago sabar iyo manaalad ka siiya la yiraahdo hadda waxaan ku soconnay mudulo dhamaantood waxay ku socdaan jidka faray jidka hore u falnayna waa ku soconaa maga abtiyalna waa ku soconaa dhinac kasta waa ku soconaa shaar wuxuu ku leeyahay aniga abtiyal leeyahay qayrin oo tilo inuu isugu inuu ugu hadal rabo ma ogsantahay naftiisa marka abtiyalku dhinac kasta jiraan waa wada dhalannay ahlaan nahay qaraabaan nahay wax kastaa naga dhaxaya wiilkan iyo qaaliga ahay oo siyaasiga ahay oo waxgaradka ahay jannatu firdowsa allah key allahan isku ay cafiyo waxa waqti galab waayo waa gaaban tahay waqtigoo bilow gudbin intaasaan ku soo gabagabeeyaya wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dad kale ku xigaan duqul magaalada iyo dhammaan guddoomiyihii beelaha wiye kulli inta meesha isugu timid assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu inta aan magacooda ka tegay lama digirsanay waa aqoon la-aanaan uga tegay ku raal ahaadaano walaaleen waa mahadsan yihiin walaalahan u nimid marka walaalkeen allah u naxariisto ninka hadduu siyaasi yahay wax badan dad badanaa wax ka tabto wax ka sheegto horta inta wax ka sheeganaysaa iska cafiyaano annaga lafteennana waa xama jirno siyaasiinta waa la hantaaye kuwa hadda joogana hana cafiyaan asaga ma noolo maanta nacafi dhaymayn kuwa hadda joogana hana cafiyaan waa xamanaa tiir dumayuu ahaa tiirkaas mid lamida xero weyn cadays lagama waayaa la yiri waxaa kolley waxaa waaye ciddaan waa ka batay dad badan oo siyaasiine kuwa noo bedelo khayr qabana allah ka keeno marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu allah u naxariista walaalkeen cafiyo masaamaxna waa naga heysaa alxamdulilah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah wabacd buugabka dhaqanka ee labada beelood uu horkacayo imaam maxamed yuusuf iyo labada beelood ee ehelka ee maanta halkan fadhiya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib maanta waxay la tahay waa maalin taxsiido innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun allah u naxariisto odigii labadan beelood ka dhashay ee reerku ugu geeri dambeeyey jannada allah ka waraabiyay waxaan guud ahaan uga tacsiyeyna anuu ku hadlaaya magacayga iyo magaca beelweynta madulood beelweynta walaalaheenna curudkeenna ah ee aan aad isugu kalsoon nahay ee sida maanta loo fadhiyo ee ka tarjumayso waxa aan isu nahay allah u naxariisaan leenahay odigayna waxaan kaloon gaar ahaan u tacsiyeynaa qooskii iyo eheladii iyo owlaaddii oo ka tegina ayagoona samar imaan allaha ka siiyo waa leeyahay intaas maantu way tacsiyey ahayd allah u naxariisto jannadana allah ka waraabiyo hana u duceyno hana la cafiyo sidaasaana khayr badan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu akhyaarta taxsidii geesigii qaran kasoo qayb gashay cid kastaba titolka ay ku fadhido ayaan ku salaamaa kuna soo dhaweyna bacdilsalaan walaalkayna walaalkayna wiilkaynina ahay ilaahay ha u naxariisto walaalkayna wiilkaynina ahay curadkaynina ahay allah u naxariisto maxamed qanyare arfax wuxuu ahay nin mudullooda inuu murusado ahayna waa caddahayo waa u jeedeen waxaa inta fafadha inuu mudullood ahay noloshiisina waa la baraatikaariyey geeridiisina waa la baraatikaariyey qofkuna lamadaasuu mara ku leeyahay noloshiisi waa la baraatikaareeyo wuxuu yidhi berigiisha shiireed berigiishii rowmada ninka waran la shaaraxay amba sheeg wal soo naqay shawl koor laguma qadi karo ninkii geeli jariye raggii geesiyaasha ahay ayuu rabaa inuu tilmaamo maalinkay dhanaaneed oo mudulood ugu dareed oo walaal colaadiis dhacday mudulood saddex nimaa UN-ka tagtay
محمد غيران وكيل كاهي مدلول ما بنت يا نرشي زيال برات تكارية رجعنا مركا أود دارنا ومركا على الهست نك إذا الله جو لا آمني هذا نعول جرينا وكذا أنت مكت سبعنا لا آمن سين قريدي سنة ولا برات تكاريو اسمات كلام هذا نعاد كارك كرتام بهذانو سيبه يبغر الله ذهاي سنيه قلب سماه أول نورال كي عورت كي جعله إجار كوري أو إجار نمرأي كج علاين أهل نمرأي كج علاين وموجين ووجدين وحن لا هاي دمان تينا إن هالمرة يرهان ربا محمد غير الله نحريستو محمد غير الله نحريستو محمد غير الله نحريستو إلى هو ذكر أقبل أصلاً وأقبل أدي أدرد ما سنتي شك ملها دو مرتجي قال شلي هو الليل عكريهم رواينا إلى محمد غير أفرح صدق كسنة وقدم بيس الصومالية وقام ياش الصومالية لنا عسيا صد الصومر يدك وقم بقى عليه بقم ذا والوجي هاي إلى هبا موقن صدي أمرهنا الله نحرسته واحد تاسك بدن هدي لي راه واحد بوداني وقت بان قادانيسو دد بدن عاد يقانو انو كمدها ميش فديه لكن هداني راه ان اخرنو تاريخ نولد كيسي وخي ليس سو مري وقت لو ما هيو وحاس كفلن موقالكا اسكيسي دير الى هدا سيده اي هيد باي تاريخ ديسو كدح جيرتا قف كنا وحو اهاي وحان هي من نقم كرين ساس درادد امد الصوماليه لابد بيرودو ماشي فريده غودانتو سيوسي سوتو قيس كده محمد غيره او كدنت انت ودخايسا وحان لين هي سمري ايمان الله غسيو امد الصوماليه سمري ايمان الله غسيو محمد غيره انا كتاب كيس مدي الله غسيو بالله سبحانه وتعالى ان الدم بداف بان ويديرينا لقى بالله جنازته يو دعاءو انتوا وحاويين وحنا هاي إرجو إلهي إيمان إرجو قلنا هاي ونقول برينا إنه دمجي سلاف وحنا تاسك بدنا نضرب بدين غنيا أنتي اللي يدعانا الله أكبره هذا الكون أنتي اللي يريوك وجهي بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إلهي سبحانه وتعالى أون حريصته جنة الفردوس كورا بيو مرحوم هجامي سياسي وزير حلما وحكسته ولكن مرحوم محمد غيره أفرح جنة الفردوس الله كورا بيو انتو كنتي وإهل يا صحاب وانا كمان منها إلهي صبر إيمان يوم ده صومالي تقودها مبالاك سيو انتاس كده بدمان خيارت الكام فردوه مضح يو دقن إيهم سياسيين سوجرته وسلامتهين إلهي سبحانه وتعالى قرآنك سبحانه كله يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إلهي سبحانه وتعالى شعوب يا قبائل أيوب بن آدك كده يعني مركان أيضا طرف قوة بيك سوى قبطه شعوب مركان نوحان هذا مانتين شعب كصومالية نكا صدقا مركا وحوكت تغي وكجر يدي شعب كصومالية قدام وامد haddii hoos loo soo dig marka qabaail anaga marka kulligeen waxaan nahay qabiilka mar reerka oo si gaar ah u gooyay qabaailka marka buudoon iyo jilbiye oo kala baxayaan markaan jilibkeena waxaan jilibki si hoos ugu sii gooniyay ugu nimid marka inaan la qaybsano murugada iyo maaratay aan u soo taxsida aan maxaan ku dheelaa duco khaas ah aan ugu nimaayo taasna waa wax la isku leeyahay qaraabnimada iyo salaatu raxim wattaqullaah alladhi tasaaluna bihi wal arham marka waa qayb kamid ah qaraabo xariirintii inaan jilidka hoos u nimaadno niraahdo si khaas ah ilaahay subhanahu wa ta'ala sawir imaam maray wada siyo ilaahay uu naxariisto kasoo qayb galayaasha dhamaantiina ajri xasanad ilaahay idin ka siiyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh lillahi rabbil alamin wal aaqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'ala adh-dhalimin wa sallallahu 'ala sayidina muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in inta kadib damaan masuuliyiinta dhaqanka ee goobjooga
مسؤولينتا لوضع قولي مسؤولينتا مامولكا قولكا مسؤولينتا كالي قبجوغا قنيانينتا رقنكا كالي أخيارتا كالي قبلها لمان انتا ما انتا كسو غيبك شيء حفلدان وحيد يكون استحافظ دا وحيد يكون سلامة إسلام تسلامك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورمهرين وحيلدي لها نحركي ووالة المامي وانا تعسي وقت كده جابينها بالي لسلادنا لو ذهاي مركا وحيل شيء لها إلا صوت جابي ولازم أنت اللي لها نوالة ذهاي وعربينا شيء ورتال إن لله وإنا إليه راجعون كل نفس دائقة الموت الله نحرس ولا الكين وجميع هليي محمد قنيرة أفرح وإلى دبدي سنة ما في النايو وحاسم ما أنت رنتي آدي آد يعني لي سمعه ورنتي مر هدي أن لهرين موتك حسيد ما أنت الله حسي إيه مقام كله حسي يصير الوقص وقف جلي إيه أهل كان ولا لها ما أنت قاب كوسو وجهين تاسا رنتي وحيتا تاريخ وتاريخ رنتي دحل جلا كما سيدرانا أيو oo hore lagu sheekeyay wabaano iyo odayaal dhaqan ayaa si fiican ugu sheegay waxa isku yahay kama sheekeynay waxaan rabaa wax yar inaan ku nuxso taabto anoo soo koobaya haliyey maxamed qayra afrax anigu waxaan bartay 1990kii goolihii dhexe ee ururka UFC oo ku jirnay oo maanta halkan aan ku joognay inta aad indhaha ku dhaceen aniga iyo maxaa ayto boqor abdullahi geed shador waa 1990kii markaas uu noo noqday gudoomiye ku xigeenka goolaha dhexe ee ururka UFC dad xog wax leeyihiin ilaa dr duflo oo noo dhuntay ma dhumanin waa dhalinyaro barka ah hadaan kaftamo marka runtii hadaan wax yar ka sifeeyo wuxuu ahaa haliyey hal adag oo ku hal adag xaqqa inuu sheego aan la gabanin aad u dhiran rag iska celis leh siyaasi aragti dheer leh hadaf leh oo vision dheer lahaa visionkiisana uu ku qotomay ummadan Soomaaliyeed iyo ummadanba inay wax noqdaan oo qeyrkood wax la qaybsadaan meelaha ka dabaqtay jiray horta meesha sayhayd meelaha intaan ahayn dhalinyaradeenii oo yaani waxyaabaha runtii oo noo tilmaamay jiray waxay ka mid ahayd aragtidaas dheer ee siyaasadda mid kale oo muhiimka ah waxa waa hadaan xuso wuxuu ahaa dulmidiid runtii dulmidiid aad u weyn oo ahaa intaas oo dhan waxay ahayd yaani waxyaabihii oo ku caan baxay mid kale sida hadda walaalkay Ismaaciil uu sheegay wuxuu ahaa 30 sano la soo dhaafay siyaasiga uu saameynta badnaa taariikhda Soomaaliya ee 30 sano u dambeeyay taasna hadda kama sii gaareynaa saas ma dadan dhahno waa ugu dheeraanaysa ayuu soo kooban wuxuu rabay runtii waa garan kartaan yaani maanta Soomaaliya xurra Soomaaliya israacsan ummadana hormartay ummadana dulmi yaani dulmi ka diiday aan dib loogu celinin waxa soo dhanayay arinta ramadaan soo koob waxay tahay marka taariikhdaas dheer ee hadafka siyaasiga idealka ahaa waxa muhiim amaanta in laga anbaqaado aysan dhumin oo aysan dhimin oo raad raac ay yeelato raad raacas loo baahan yahay siyaasiinteena yaani jiilkii ka dambeeyay ah yaani siyaasadaas ku qotontay idealka ahayd oo hadafkaas fog lahayd in tahraac ay noqoto marka waxaan dhigi karnaa maxamed qayre ma dhimanina waa dhuntay laakiin waxa khasaare noqonaysa hadafkaas oo intaas u soo halgamaayay 30 sano maanta xuskiisa intaa joogna hadii ay noqoto mid aan meel mar noqonin meeshaas inay ku caariso taas aan noqonayso mid khasaartay marka waxaan isku boogaadinaynaa in yaani inta aad siyaasadda ku jirtay inta soo gali doontaba hadafkaas ku deeshada mudan raad raaca leh taariikhda leh
إن معاهيت الله حسه وحان كل ربنا قدره هلي محمد غيره يرجي كله لم يتكها تاريخ الله سيدي صاحب كيس إنجر محمد حسين عدو وحلو بهن يا أقون يهن نبضا أي يعني تركان يعني بعضا كبه ذا إن تاريخ ذو ذا لقروه لقروه ولا صوبا لقوة مد مهمة أيضا هنا حسن وكل راضي مركلة مركلة وحان يعني آدي آد أنا أمد علنا يا أخيارتا تلك قوشا في ذي تلك كسوق يبقالي إيوه رنتي سيدا رنتي لو صوبا لقوة يعني أريد كوابونا مركلة مركلة وحان لها هي آدي آد أي أول ما سنتين وبالله التوفيق والسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا ولو ما عاد لكل شيء أجل مسمى. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس دائرة الموت وإنما توفون وجوهكم. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. أنت أكيد بقرضة ضروب كلامك. أولا بير يعني كان سبوت ميت سياسيين ويالله ميدا كان عصتنا يا وينك وعنك سلام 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 عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كذب وعنسوني من مانتا كيردي كنت من قال كي محمد غير أفرح سياسي كيني وزير كيني كان عصده الله هو ما حستعلينا هاي إن قال أو بيشان بيشان جو كتلا هذا بيل بكذا شيء وهاي لأن أمد الصومالي روح بدهم صو غطوا هاي علينا ثبري سلا واسعي وعكريا وتلك النوعين ودعينا مانتا انت نولنا يكون قصقا تقفك استوهيني لما يسو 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 بدكاسيا مقام كان وين لوسم بيني ومد او مدنيا هاي سلام لاي هاي دولاي ها انت اكيد عم غير روح مدنيا انت المسو كوبي كرو علينا الله ونحر السجنة الفردوس على الله كيب من نمال ماشان ايقب مغتمي حرجينا إنه لا يصير واسعي أنت هذا يعني عن جلاد كده لا ما أركن دوم كده هم كي يقرأ عصت يسياسيين يهويه لا بدهم بالكسر جيو هم يبغون جو ما أعرف كن ما كوا عليه ينقل ميرة تحسية كليه يعني نقول واحد سجينا وهم بس يجوا كتير وواحد بدن كبر الشقير قد كان واحد بدن عقد الحير ولا بير بركة دوم كوا عن كوا سنين أيها هو يسوق كله دوم كلاه بير ini matabana kulamadan oo kala aydo lan dhibaatooyin jirin haaje kan isin jirin leeyahay maad laga hadlo ayaa iyo mustaqbalka wadanka iyo sidii loo meel iskaashi u sameeyay xaq siyaasadeed iyo xaq dhaqan iyo matabana xaq ganacsiinta oo arkaa ganacsatada isku badanyeen siyaasiyiinta sidoo kale isku badanyeen oo laba meel duubka sidoo kale laakiin de la isku wado hal meel isku wado la imaado ku xalajeena inaan fariinta siyaan inta khubud biyo si aan war walba la isee war haayo haddii dib imaado iyo haddii dheef timaado intro marka intaasan kusoo kowaa saacadda casriga la joogaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan tacsida ah ee walaalkeen aan ugu ducaynayno maxamed qayn afrax dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaam kadib dadka kuwa ugu mudnaay ayaa yidhi wixii mudnaa qaar kaloo mudana waa u dhiman yihiin waxaan leenahay keliya allah u naxariisto kadibna waxaan rabnaa sida senatorka iyo xildhibaankuba ka dhawaajiyeen labada beelood munaasabadan idaa isfasiraysa waxa dadku isku yihiin iyo waxa maxamed qayar u ahaa intaaba waa isfasirayaan maxamed qayarna sida hore loo sheegay shirkada lagu yahay beel mahayn intaas kadib waxaan isleenahay tacsiiduna waa mudan tahay meelaha qaarka oo iyo munaasabadahan muhiimka ah oo yacni aan mar kasta la helina waxa ay mudan yihiin in looga faa'iidaysto ayaan isleeyahay jaaniskaas hala dabagalo oo iidoon tacsi ahayn dadkaanu dhaqan waa ka midaysan yihiin dhaqaale waa ka midaysan yihiin oo ganacsada waa isku xiran tahay culimadu waa mideysan tahay waxaa dhici karta marka qaarkood siyaasadda inay farqi yeelato ama aragtiyo kala duwan taasina ma aha barnaamij labada beelood u gaara ee waa aragtiyaal kala duwan oo ka dhex jiri kara ama murisada ka dhex jiri kara ama mudulood ka dhex jiri kara waxaan isleenahay marka siyaasaddu hadday tahay midda hadda jirta iyo hadday tahay midda mustaqbalkaba
iyo dadkan midnimadooda goolshan goolaan inaan looga midoobo laakiin goolshan waxaan is leeyahay waxay fura u tahay meesha shaqadii la qaban lahaa adal maasidi salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh magaciisana xoogaa meeshaan ugu sheegi tagtay waxaan isla dhowr gooran ninkan fariin baan fara waxaan idin kana la hadal cidi ku soo dhiibi haddii idin kana la joogo waa lagu ceebaba raallaha haddaba magan yahana waa xamanne raalli ha noqdo magaca cidda keera horta waa saas halka kale lama qaldino waa mudulood labadu waxa ka dhexeeya birnimo goyso biyanimo dhaqaan ka sheekeyna uma baahna labada qolo hadda fadhidana magacyada ay ku fadhaan oo saldada aho kuraasta ah halna sheegid ma rabto horaa loo og yahay labadii qolo magacoodiyan buu ku fadhinay hadda nin magaciis kuma soo fadhiisan amba hal kursi kuma soo fadhiisan maxaan ku soo fadhiisanay magaci guud magaca guudaan ka hadlaynaa qof walbay raalli ahaabo haddaan ku magacaabi diido haysdhehen duqaan buu ragala waad buu duqowiyey haysdhehenen ma duqoobina waa iska dhaafay taasu horta waa middaas midda xigta xoogaa waa jireen warkaadan xoogaa xabaabna waa leeyahay layga raalli ahaado laakiin waxaan leeyahay beriga dadkaanu waxa u yimid oo u fadhiyaa taasiyu waa ka dhexeeya labadii ka dhexeeya dhalinyaruna waa ka dhexaysay oo saan u sheega birinama goyso biyanama dhaqaan waxa noo dhexeeya laakiin waxaan isleenahay dadku waa dhalinyaro badanaa kacday odayaalkiina horey u bateeno waa dhinteen say u badan yihiin waxa soo heray dadka ballab in laba kala gaarana isleenahay yay la kala gaarina muugahaan ha loo tusaan isleenahay waxaan maqlay laba nimo wada dhalatay oo labada horba wada dhasheen ah waxay ku heshiiyeen waa wada degan yihiin awada reerka aan ilmaha dhalinyarada helba uga dhayaan dadka baadiyaha jooga waa hilib jecel yahay marka labadii waxay ku ballaban hilba inay qashaan labada ninkii da'di weyneedahay wareega awada qasha xemintiisu ugu fiicnaado soo dhiibo markaasoo weelda la ugu soo dhiibo ninka adeerka ahaa inuu wareeg qalaana waa ogyahay oo wareeg u qalan yahay ha loo geeyo yiri waa yaabo waxa u sheegay ragala waxa uu ka wadaa ninkan inaad qalaysii waa ku ballantayna maxuu u sidaa subxiya su-aal ugu yimid war maxaa jira uu saas u tigi ood wanaygaa hilibkiisa ay ugu keenta waa dhammaynaa hadbay haddaan waxaan isleeyahay inuu ilmuhu waxa ka barteeno adeeraha kuu soo dhiiba ha yidhahaano ha ogaadaano waxaasu inay jiraan inaga dhexeeyaan ha ogaadaane saas yeelo wiir anna awadii kadib waxa uu ihi wanay kale haddaan qaldaan haddana isku dhiibi jiro wir unu koo kale qalaynaa halka kale u dhiibaa wir isticlaantu say ka bilaabato iyo say ku imaan kartay wanaaggaansiisa aa laga hadlaa bugaas marka waxaan isleeyi maxamed hakayaraha afraa nimankii dhalay ilmuhu amay aqaan waayaan oo ilaabaan yay qayaqa talbigan ilmaha dambe oo guurka raba ma hayso aadiahan u tilmaamaan isleeyi saasaan idin kugu nimid maahane taxsiyahan waa naga dhexeeya marka hawsha sidaasay noogu socotaa haddii alla idmo ahal ebadaan ahayn wada dhalashadii ebada naga dhexaysay aqoonna waa isku leenahay waxa naga dhexeeyoo dadku gobol inuu ilaabo suurowdo ilmaha ila xusuusiyay rabaan sidaanoo kale haddaan xusuustaasaan idin kugu nimid maaye naga raalli ahaadha xoole inaad naga badantihiinna waa ognah waana la hobaa inaad duugi kartiin siyeedkoon iyo siyeedkuna qofood inaad duugi kartiin duugtaas uga badalihiina saasaan uga dalleh saas ku sabra kuna adkaysta waa mahadsantihiin warka hadla gaabshaa layidhi boqolkiiba boqol ninkii dhallahoo dhallinyarahow oo guur ka maqan yahow haqa talmina gabdhaha soo doono saasay dhalaayaan waa ka baxay inta meesha isugu timiday taxsiyadan oo magac kasta ku fadhido siyaasi leh ganacsato leh adyaa la yidhahdo xildhibaan leh oday dheh culumo leh waxaan idigu salaamayaa iyo haween leh wariyayaasha leh dhallinyarada leh aqoonyahalada leh waxaan leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi waqti gaabana la joogaa walaalkayna horta jannadi allah ka waraabso saan adduunyada ugu jeclaynay aakhirana allah u jeclaado in kale wax kalena sheegi mayna walaalahayna mudulood waxay ugu yimideen walaalahayna taxsiyadaas wixii jiri jira waa la wada ogyahay sida laysu dhalo waa la ogyahay sida loo dhaqmi doono waa la ogyahay wax walbana waa ka midaysannahay waana ka midaysnan doonaa haddii alla yidhaahdo oo dad maanta isu yimido isbartamanihin wax laysugu yimaado allah naga hayo intaas markaa kusoo koobo waqti gaaban waaye waxaan leeyahay warkii mudulood intaasoo ku egyahay cidda kale uu soo gadbay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu beelood dhaqanka oo hogaaminayo imaamka iyo ugaasyada iyo odayaasha kaleba siyaasiinta ay hogaaminayaan xildhibaanada labada aqal siyaasiinta kale
كان عصبتها علماء الدين ك شركة إنتي سكالة صحافة كم تجين أو أنك كم تجين مدن اليوم روي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدي مركورة وحان روائنا كتعسية بوغوشا بوغوشا واسكي بوغول تعسية وحان كعذر دارينا وح الله على وحي كدمان الله بإني وح بادين كدمان آيين وحان رباتاس إن رالي لغا هادو بوبسي ساجري تين لوي ما الهوصف ليا ودو جيدين مركا وحي كدمان وحان ربنا إني وطلقو أي مركور رالي كهادان انت اسكدب انا لله وانا اليه راجعون محمد قنياري افرح الله ونحريستو واسغا تعسيهينا باشا مدلوت يا باشا كران له انتبا وا كدشاي موقال كان موقتا هو واخ مانتي نظري او موقدا واه انو لبدا كدشاي 50 50 يعني مركا waxaan intaas ku dareynaa sida muqaal kale oo runtii aanan filayn oo walaalahayna ay wa soo qayb galeen tacsidiisi maca aaski na ayadana wax taariikhda gali doonay noqon doonta waxaan u maleeynaa inay abuurki horo jiray ay maaragtay mid kale oo kor saarto marka si hufan ودرينكن يا شحورتي ان هاد وكعسي اي نولا قيب سلام ولا لان حنون كي تعسيدي اي ورنتي موغالكو وكبا في عيا ميت كان انت انا نيغا هبو مركا امام اوغاس سياسيين تكالي كان اساتادا موغالي اي بيشا وما سنتي وحنا نكو امانينا سيدا هاغر لان تالي مالك أسك أن جوجني إلا يومنا هذا النور قيب ستين أرنتاس يودول نجاه الرئيسان إذن وحين هذا أنت إن شاء الله وحلا حصوص وحلا كدك نجاه كرا أنت أسك دي وحن ربنا مقال كم كان أرجني ده كله بين تودي وأن هل قفوا كم قانو وحقاره أو سن بدنين xajan naga shay waxaan insinir ama odayga waa dhinta Allah uu naxariisto gadaashiis Ilaahay nama fidnay laakin in badan ayaa joogta ama inta hadda joogta marka dhaqan loo yagleelaa arintan ay u noqotaa rajasi culin rasi badan arada ka jirta way ogtiin tag tagse badan ay u badan tahay wax badan aan ka leexanayna oo aan islaana waqtigeedii lama joogo maanta laakin waxaan noo furan inaan gunud xirno kadibna aan ku taagsano arintaas meesha ka sii wadno marka muqaalkan maanta waxa uu og yahay mid laga faa'iideysa karo marka anoo dhaqanka waliba arintaas xaqooda ka adkeyna duubabka waxaan uga fadhinaa in ayadoon tacsiil la joogin gogoshaan iyo mid lamida inaan maaragtay ka dhigno rajasoo qulin ama wax ma aragtay muxuu ahaay dadkan u noqon kara base iyo halbeeg fiican marka intaas aan rabaa inaan ku soo koobo markoobaad iyo mar labaad iyo ka badan waa maasantihiin ka soo qayb galkiina runtii waa mid waxu noqon doona insha Allah taariikhda gala oo baldaaba ka gala marka hada wabillahi tawfiq hada waa maasantii أخيارتك شرفت بدن أو كرامة بدن كسو غيب قشي دوقت أمت عسيدة ولكن مرحوم محمد غير أفرح أيام أم هذا علنية وحال اللي يري مراها داد فايد نينك هتكوت غيرا كسو بح مدلود كرامة دي هي شرفتي لغو يقيني أو سيدكو كالقبيي ayaa maanta noo cadeysay wuxuu wariyay ana horta la igu ma sideega ama dhowro walaalaheen wanaaga iyo sharafta ay noo muujiyeen
oo wax ku oolka ah oo la hilmaami karin annaguna maalinkeenna ay ahaan doontaa ilaahay idinkiisa. Waxaan leenahay boqorada, siyaasiyiinta, gabdhaha intaba way mahadsan yihiin. Waxaanaan hilmaamay oon xusiisan doonna, xusiisannahayna sida sharafta badan oo karaamada badan oo aad noo qaabisheen, ood meydkii korkiisa noogu qaabisheen, oo tacsidii noogu qaabisheen ayaanaan hilmaami doon. Gacan weynanka na waa mid laynku yaqaan oo ma ahan mid idinku cusub, waa mid hore usoo jiri jirta. Waxaa jirta Maxamed Qanyare wiilkiinnibu ah, annagana wiilkeenni u ah, guud ahaanna wiilasheenniyaa tihiin, annaguna wiilashiinniyaanna. Labadan beelood sida Cabdullaahi u yidhi waxaan birina goynbiyar dhaqnaa ka dhexay. Inta meeshaan fadhida haddii la iswarsado, la isfiirsho, laba aan wax isu gelino laga heli maayo. Xaqiiqda haddii la iswarsado, laba aan wax isu hayn laga heli maayo. Haddii aan marka laba aan wax isu hayn aan laga helin, waa inaan is-ilaashannaa, iska warqabnaa wax kasta oo labadan beelood ka dhexeeya. Dhib iyo dhaaf baa inaan wadaagnaa. Walaalkay Maxamed Xasan ayaa yidhi meeshaan ugama hadlayno, laakiin waa gunudii, gunudaasna waa nookii ag taalla. Waxaan leenahay waqtigoo nahaya darteed wejiyaalka may hortayda ka muuqdaaho waa wejiyaal badan oon aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maartay maantay. Waana wax aan malaynaynay, maahana wax aan malaynaynay waaye inay maartaa saaru dhici doonto, waana ay dhacday. Tan kalena oo dhici doontana ilaahay noo kala dhaqaajiyo. Tan ku xigta horena waa isugu imaan doonaa haddii ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo guntay galabta in laydinku wareejiyey oo inaad aad ku wafiirsatiin ay tahay idin muuqateen, waxaan leeyahay arrintaa ha iloobin. Ilaahay ha nasukeena cafiyo, marxuumka ilaahay cafiyo, ilaahay dhammaanteenna maaragtan odami dhaafo, si gaarana waa idin mahadcelahay ilaahay marat haydi barakeedo. Aad iyo aad u mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ريال ما أنت يبحان سبني من تحسين تحسين وربدا ومباهنا labaatan nima hortay hadashay. Waxaan ku hadlaa waqti lumis waaye. Waxaan leeyahay maxamed Qanyare allah u naxariisto, dembigiisana allah dhaafo. Inta ehedaha isugu timidna waxay la baxaanna sadaqa allah uga dhigo, ayagana ajrigii xasana allah ka siiyo. Waxaan rabaa inaan u sheego beesha karala hawiye walaalaheena mudulo fariinay noo soo direen, meesha kalala fariinay u soo direen. Anigu tolka inaan wax ka sheega ma rabo oo dhihi maayo fariintaas ay mudulood noo soo direen kama jawaabi karteen, dhihi maa tolkay waa jecala. Laakiin waxaan ogahay, waxaan rabaa inaad qalbiga ku haysiin, garallow fariinta noo soo diray, nala soo diray oo mudulood noo soo diray, waxyaalo badan bay ximbaarsan tahay. Taasi waa ka weynta, taasi waa arki jirna. Waxaan leeyahay kuwa alla tuso fariintay soo fareen mudulood, kuwa alla tuso oo ku camal fala oo ku dhaqma, allah idinka dhigo. Mudulloodna waxaan leenahay walaalyaal, waxaad noo tihiin waa ognah, waxaad noo tihiinaan idiin nahay, derisaad noo tihiin derisaan idiin nahay, qaraabaad noo tihiin qaraabaan idiin nahay, tolaad noo tihiin tolaan idiin nahay. Waxaan diyaar annagu eebad mar horo aa saddex iyo sagaal ama kalan laawiya ay idinku tashaahayeen oo idinku jiifeen. Adinkana waxaan galabta idin xaqiijinaynaa inaad nagu jiifatiin ood nagu tashatiin. Isuuri mayno, ismaawurtooya haysalaynaa layidhi, wax badanaa ma aragtay noo yaalla
wax badan oo naga hadlaysan, wax badanoo la rabaa inaan wada jirkeenna uga midan dhalinno oo dhibaato oo naysa. Hoggaanna adigaa noo ah, ebedna waa noo eedan, haddana waa noo tahay. Waa wada tashaynaa, waa wada shaqaynaynaa, waa wada qabaynaa, waana guulaysanaynaa sidiiba aan horay hiday iyo dhaqan ugu lahayn. Guulan hiday dhaqan hore ugu lahayn, waana guulaysanaynaa. Erayga igu dambeeya, 45 sannadood ka hor beeshaanu markay aragtay xukunkii Maxamed Siyaad Barre xoogaa si isuga bedelay, go'aanay gaartay labadan beelood waxay samaysteen midow ama urur la yidhaahdo Vintiuno. Vintiuno waxa weeye 39 iyo haddii la ku roon yahay iyo 9 abgaalo la isku daro. Vintiuno ula magac badnay, Shangaani aan xafiiska furannay, wada tashi aan yeelannay. Haddii ilaa Vintiunada waxaan ula jeednay 21 October si Maxamed Siyaad aan uga nabad galno. Alla ilaaha shirkad fiican waayo magaca kacaanka la baxday sina loo yidhaahan Vintiuno ula baxnay. Ragga aasaasay waxaa ka mid ahay kadara ka mid ahay Allahu naxariisto. Waa dheexa uu kama joogaan dadkii aasaasay. Waxaa ka mid ahay Xaashi Weeliye maalima ka mid ahay. Waxaa ka mid ahay Cabdullaahi Geeddi Shadoor, Cali Geeddi Shadoor, Nabadoon Maxamuud Jilocow, haddii ilaahay ku roon yahay Nabadoon Xasan Leey, haddii ilaahay martini karo Maxamed Faarax Jiis. Waa inta aan USC la sameyn aan go'aan gaarnay inaan cadowga iska kaashanno deegaankan annaga nala ku magacaabo ilaahay nasiyana aan dad u naqanno oo waxyaalaha aan munaasabka ahayn aan wadajir uga difaacno. Ururkaas muddo badan uu shaqeeyey, waxba isbadbeelashan iyo 40 sano waa gala kartiin. Waxaa ka dambeeyey ganacsatada Soomaaliyeed oo aanugu aan hadda ugu daaweynahay labada beelood inta ganacsata ah. Waa isku xiray, waa isku xiran yihiin, waa ku shaqaynay xaalaa noo yaal, qaaraana noo yaal. Salaatiintu xataa marmar haddaan aragno inay meel u leexato waa u tagnaa. Waxaan ilaa salaatiinay dadkan soo raaca. Waxaan ka codsanayaa hadalkii ugu dambeeyay adinkoo raallig ah, imaamka waa imaamkaynu guud wa ugaasyada, boqorada, nabadoonnada, oqoonyahanada, dadka haweenka oo inta rag uu yahay ayaguna ah. Waxaan idinka codsanayaa inaan dariiqaas aan horay ku samaysano oonan qofna ku dulmayn, oonan ilaahna uga fogaayn, ummadna aanan ku dulmayn, oo iskaashi, oo degaan, oo walaalnima, oo dhaliyaa, oo tolnima, in salaadiintu nagu horkacdo aan ka codsaha. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin mar labaadna xawqayana afrax Allahu naxariisto, dibadiisna Alla noo fidnaayo, walaalahayna tacsiyada yimidna waxaan idin leenahay jasaaka Allahu khayran. Waa laydinku yaqaan, waa laydinku ogaay, gogoshana rag badanaa ka tacsiyeeyey. Gogoshu gogoshi mudulood maahan, gogoshi mudulood maaha gogoshu. Adunkuna waa ogtihiin inaysan xeeradi weyneed ama saxanka weynaay mudulood qoladhigi kartaa inaysan caradaa joogi. Waa ogtihiin karaalahaada haddii ilaahay ku roon yahay dariskiinna iyo walaalihiina tabartoodu intaas dhaafi weysay. Wajasaaka Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alam nabluna kum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsin min alamwaali walanfusi waathamaraat wabashir alsaabiriin aladiina ida asaabahum musiiba qaaluu inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii aad iyo aad umahadsantihiin. Waan idin mahadcelinaynaa sida sharafta iyo karaamada leh dhaqankii iyo siyaasiyiintii odayaashii dhaqankii madaxda qeybeedii kala duwanaa gobonatoorihii hore gobonatoorahi haddii joogan wasiirada. Waxaan aaminsanayay gabdhaha qaalay oo runtii oo bulshada magac weyn ku halkan aan u jeedo sidaa soo xilqaamteen oo soo meel gasheen tacsidaan oo soo bisheen ma cunto waxaan aan koobi karno. Aad iyo aad ugu faraxsanaa weliba raggan siyaasiyiinta si gaar ah sharaf nagu taho oo aaminsanayay si gaar xiriir u leeyihiin bulshada meeshaan fadhida. Aniga kolley aniga Ismaaciil Gooni iyo ragaan ku jirno markaan geeda tirinayna geedaan fiirina nambarkiisaan tirinay xataa habar ceenil uu soo daro waa dareenno marka waa mahadsantihin maadaama xagga lagula matalay aadan ku mahadcelinayna. Intaas kadib runtii dad badan oo qaraaba oo aad dasheen oo bulshadan halkan fadhida bulshada magaca ku dhac lahaa jooga keliya reer qayro maaha xataa reer cali wargle waa fadhiyaan maanta waa joogaan iyo dad kaloo fara badan runtii idinkii soo jeeda
مرسلها عن دفتر سياسيين تودا رنتي ومجعل بدن كود حقيقة سوجي أنا محقق أبتيار لغيه أما هي لغيه رح لغون ودي أنا يحتى عرق أصلا سوترنا أنا هي خير إيوا بدن عرق حق سوترنا أنا أو بدننا بريس بريس وهو بقول لك أبوال حق السيا أنا في فتوفتيا معي مركا عادي هذا ما سنتين قنا عصتر حرير كده حيوابنا هاي أغان حرير كده حيوابنا هاي أغان كاس كنت تاريخ ده دفكي لبراني وحوكا ما قلدهم بالشغل بالتاريخ ده دفكي ذوابرتا هذا مرك حاج جمر الشيكين هاي وحاندرينا يدفك رغولا سكجع إلي مرع الصومالي الأليان عوضا وحشونا هاي دفكا تاريخ اللي يهين برشتان تاريخ اللي هذا وين تاريخ ده لغا شيكي لغا شيكي لوبان دفكي لبران لوبان هدي تاريخ ده دفكي عرام برين عيد بريس مجر تاريراتي حتى أرتكرار الوصول على الجرائد الدولتية سيفع الوصول على اللوبية وانت تعرض ضد الغشاك كيو بقول كيو بقول ورا الشيء جنريك صوص على طريقة عالينا يروحين يد حي انت انكبض انا رمتي عن الكفلينيني يو وارونا وحرمتي كرامتي شرفتي انه يسيب لكن ما انت واحد عادي لما عشان كده عيد انا كل مصطفى عن كنت عادي عادتك وحان قجرة تعرض عن سيجارة كس الدونة عادي هذا ما سنتين وقتي قوة قوة اندرتر هذا الكيو اسكسوك بقية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوبك إمام كوه الرئيو وقاسيادا سياسيين تا داي وسيرنا نالجوغان دانا مجيري اللي بان مدى اللبادة قولي وضياشا يقوني هان مدى اللبادة دينا هوان كان قالي قاها اللبادة دينا مانتا وكعدر دارا هذا اللمسين بعد ساعة الفضاء ايو كسر غبق لياشا دمان تعسيدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد سنة هذا الوضع ماشا كم مفرق مرحوم كبير تنين لابن الشغل إذا عبد الله قيرا عندنا سيدة وهذا قبل رشان عبد الله كانت كبعا أفوفينا وحويري ورحبنه وانت هذا انت وضياش هذا الكبوبين وكبوبين وكبوبين وحوير رحبنه وغاتين حابك سيوي طمع لك هذا الوالي هذا أنا كنت حوين أن الله يقول الرقا يري هذا تعسيه هذا مناسبة هذا الكيد لكن أنا إن لقد قد مر بي الموضوع التعسيه من اللي قد الحمد لله أنا طبعا مركب قبادة كأمكم عظم قبوشان إلي الله يقرأ لي المعبر نخضي ملوه إسلامه ورالاءه ربك سبحانه وتعالى قمت علينا مر لبعض باشان مدلود أنا قصي قاري مسكوسي أهين قاري هم دوبك إنت كان لو إنت بدأ مسكو رحمي قبوشان برور ديخ ده وحي أصدام وته اسكو حرنا شهيدا وحان سمنا عنا باشان لقع الله ما مالك شهيدا ووحان أمنا دمانتها قارهم هل كانوا التعسي هم متك قار وكبد لنا اللي قدوا النادي الله وده القرابة وحيابه يرير ورفته وصاها ما قال دم وصحت دونا إن شاء الله قيل لا ما أنا أسكت في الدنيا أدرك أسكسي وحبرت أمها وحي السياسة تكون معارضة هي وحي سكر يسون معارضة لما بدأ دوي كره لكن وحكى قرنا ودوي هذا الله وده القرابة كل كان ما أنت أتمدين قد بدنا نسوي تعسيم. كين المجر لي أنا على البرج أنا محمد لي صبح قويل قام على وشوف جل الله في الهري أسأ صبح قفل بقفك هو بيسي كجدا تاع كون وحيل لا كيسيا ماشي الله جرف كار ده نبوة هو بشان هو بي أظن هنا هو بيها يعني أسأ فرت أنت صبح في غابنا عندك اسمه جدا هوا هو بيها الله يقطع صبح كده هو بيسي مركب شريس كان عاد كنتين يبغى كان أبغى كان كنت وإذا كان بعد إلى نجح حول الله نما هين لكن حتى أنا نضيعه أنت أصلا نضيعه أستان تاس على مدى لنا واقعنا هنا دينا نسوق نقطعنا ليش النقطة اللي هنا النجا سيجارة مؤمنة اللي هيدا كيس محمد قير أفرام مرحوم أنت نجاه سيء عندي أودم بك جل إيه أنت ما راح بكل روا ضر دفع وقاست هي هي علامة هذه وزير ده كان عصت النفط كده مرة ورا مركا أنس ولا عفنا كيف جن أسيجنا أنا عفنا ولا هي ذكيس عفيت فطلع عن مرنا إمام كان ندعى هاد دعاء برجع ده أسكلا هذا أسكلا دعاء فطلع عن مرة فاتح فطلع عن ما بنشرك والنوح رجع صلاة هذه نادلة إمام كان ندعى فاتح إلهي توفيق بار الله نقدره الجن الإنس إلا خرج الإدعاء خدور إلهي ذكيس إلهي ذكيس نبض موجي واحدنا الله مقري والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته موسى محمود جيسو مقدشو